بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي بانو مهد علنا يا أولا إلهي سبحانه وتعالى قوشا نسيي أيان مهد علنا يا مرك الله بعدنا وحان مهد علنا يا عيدا مضى يدا قي سياشا يدا عجيب كأه بيشا هرتي إساسي عدو قي نقاك عيي هل كان انتي كا عيريا المراقة أب أردك كوك قلي أب قني مضو دي سلا وغلصة هري واكا قني مضو دي هبكي والاقالة هري الدور ما أنت كداي مت شيسة يا مت شوي يا مت دعوة يا مت باي هوفي وحيد بيا مصابي حورة مصابي حسا اسكما يدن قبان وين شان يا تمان سنة اللي دنا بهنا جاي عقل قاد مصابي حسا قبان وينين واكا ما أنت غني مدي نواتها كيا سياد برا كلاها دينا يدي كلاها دني كا تايوان كاد البطانا يدي كلاها دني كي اسمع العمر قيل يدي سيانا يدي كلاها دني صدا يلا ولا صرا هم كا تبع سيانا ويدي كلاها دني ويدي كا قني مي سني ويدي كا قولي سني ما شاء الله ما شاء الله بارك الله شن يا طمان سنة بانو دي بهين اي شن يا طمان كي سنة اسكا قمان ويدين تاسكا بلا عقل غا ايدن قوما دي ايدن بلن بلي اي ايد او صعب تو ايسان كاورو صدا ما انت وكاسي واكا محابيستي نوحا قاد ويدين دخادير تبا قاد ويدين كوي نداو عها كوي كان نوحا قاد ويدين تشيلشي تاما عدو يو اسكولا دي ما نكوح دي مركي تشيلشي بحسابين maydkiin cali hartiba ka dhargo ilaahay wuxuu qorafsan yahay wadanka dhan buu qorafsan yahay war ma quruusa loo ragaa la arkay war waad rogmateen oo waad qorqoonteen waa qorqoonteen waad qorqoonteen oo waad rogmateen idaarow waad qorqoonteen oo waad rogmateen muusa biixu qaba anaga hanoo qabannine muusa biixi bay idin rogay isaga u raaca anagu waa guuleysanay 32 sano ka hor dadkii talin jiray bayna talada ku soo noqonaysaa 32 sano ka hor dadkii soomaali u talin jiray bay talada maanta ku soo noqonaysaa soomaali dad baa u talin jiray dad baana maamuli jiray cirdi iyo karaamo iyo sharafna soomaali dadka u talin jiray ayay ku lahayd taladii bayna ku noqonaysaa taladii 32 sano ka hor dadka u talin jiray soomaali bay soomaali taladoodii ku noqonaysaa waxaan leeyahay ciidamada yada geesiyaasha ah ee qalabka sida ee oog fadhiyan shalay galab soo u tagay ee oog fadhiyay oog waa noo muuqatay magaalada oog waa noo muuqatay waxaan leeyahay difaaca adkeeya halka inoo dega xadka inoo xidha waad mahadsantihiin waynu guuleysanay calankana burciyi hargeysa aynu ka taagaynaa soomaalina innagaa u talinaynaa horeyna soomaali annagaa ugu talin jirnay haddana soomaali annagaa u talinaynaa waxaan idin leeyahay garabkiinna halkaasaanu geel iyo adhiga idinku qalaynaa halkaasaanu caanaha iyo daribta geela idinla garab istaagaynaa waad mahadsantihiin waan guuleysanay halka oog ha ka soo dhaqaaqina waan idin ogahay inaad burciyi hargeysa geeli lahaydeen aydu hor istaageen isimadeenna iyo 45-kan iyo madaxweynuhu inaydu hor istaageen waan ogahay waxa weeye iyagaa dulmi ku gutay inagu iyaga dulmi mayno daarahoodana gubi mayno aadi mayne bartaa xadkeenna baynu saa ugu jeenaynaa bartaas aynu haynaynaa bartaas aynu ku haynaynaa waxa weeye naagaha qaylinaya eele muusa ciidanka fasax muusa ciidanka fasax damayad waarantii muusa ciidanku fasaxay xagee joogaan naasoo ka dhamaaday ciidankii naasoo idinka qorqoomay naasoo idinka rogmaday na mala warba ma haysaan miya na yaare na war ma haysaan miya na ciidankii dhamee ilaahay soomaaliland daba dib waa u samaysan karaa laakiin soomaaliland maanta ku daysay guryaha ku ooya soomaaliland maanta harti baa laqay waa ku daayay soomaaliland 32 sano waxaa dhacayseen iyo waxaa dhacay haddaa taywaan ka keenteen iyo hadday jabuuti idin siisayba intii baa annagaa maanta dhaxalnay annagaa haysanna qaniimadiinni annagaa la hadnay hadday taagi tahay dee hubka noocyadiisa kala duwan miyaanba tirin karayaaba hubka aanu qaniimada aanu helnay maanta heedhe maasha allah baaraka leeya geesiyadeedaa noo horseeday geesiyadeedaa noo qabtay guuleysta maan leeyahay guuleysta garabkiina allah galaa idin leeyahay gabdhaha ku hadaaqaya garow waan tagaynaa maanta waxa arkaya mid leh booseas aan tagaynaa ma horta oog ma soo gaari kartaa booseetinaadide bal horta oog ma soo gaari kartaa ma markii hore horta oog ma imaan kartaa na ciidankiinii dhammaa na raggiinii dhammaa na hubkiinii gacanta lagu dhigay na 15-ka sano markaan ku abinayay na miyaad waalayd na xagaad u jeeday na rogmatee guryaha xidho ka ooya na guryaha xidho ka ooya na daarad guuleysay oo SSC guuleysatay oo harti guuleysay talada dadkii lahaa weena dib ugu noqonaysaa guuleysana guul iyo goonimo ciidamadeeda waxaan farayaa ciidamadeeda halkaa ka hayaan leeyahay halkaa ka hayaan leeyahay garabkiinaanu taagannahay gaashaankiinaanu nahay bartaa oog waxadeedkeena ha ka soo dhaqaaqnina halkaasaan leeyahay geesiyaashadu mar danba haddaad wiilashayra soo ruqaansataana hambada hadhay iyana waa lagu leefayaaye la hadha hambada hadhay isqalab bartaa idin leeyahay lakiin waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay
qaniimadii inaan maanta gacanta kaga dhignay 32 sano waxay dowladda ku ahaayeen inaan saacado ku hantiyay saacado kooban inaan 32 sano waxay wateen inaan ku hantiyay baan aad ugu faraxsanahay Faisal Cali Bootan gaarigiisii waa kaa laangaruuselkiisiina suuqaan ku xaragoonaynaa isna sheeladu noo jiifaa Faisal Cali Bootan sheeladu jiifaa waxaan codsanayaa maxaabiis dagaal Faisal maaha waa criminal waa dambiile maxkamad baa la saarayaa si gaar isaga loo eegayaa isagu waa maxkamadaysan yahay waa criminal waa ninka shacabka waxaa la dhacayay shacabka ninka waxaa ku hoggaaminayay weeye laakiin mar hadduu sheelada ii jiifo sheeladu maanta ii jiifaa waa addoon addoon harti weeye maanta addoon harti weeye addoon SSC weeye sheeladaasuu jiifaa gaarigiisiina annagaa laamiga ku xaragoonayna gaarigu nagu garaacayna waa ka qaniibaysanay waxa weeyaan guul iyo gabanimo guushu intaas oo cagaha dhulka ku sii haysa weeye waxa weeye waxaanu hanti maanta Soomaaliland hadday meel ka saysaa keenaynba qaniibo waa ka dharagnay naagaha leh fasax ciidanka nama dhangala nagula dagaalamaysaa bal ma ulaad nagula dagaalamaysaa waa kaa kaarayaashindii waa kaa taangiyadiinnii biyemadii qabannay wada qabannay ma dhangalaad nagula dagaalamaysaa nama ulaad nagula dagaalamaysaa masafaraha nagula dagaalamaysaa hubkiinii odhan xabadi kama bixin xabad hubkiinii gacantaa lagu dhigay hubkiinii iyo ragiinime hubkiinii iyo ragiinime hubkiinii iyo ragiinime annagaa haysana SSC khaatuma haysata SSC khaatuma hartiba haysta guul iyo gabanimo geesiyada haysta guul iyo gabanimo guul iyo maxamed turaawi maxamed bal waxa iga guutada ka tirsanay tarskana goota cadiga ka ogba boodba weyn ugu fiican ciidanka ugeysa waan ka qolo tahayna cumar baan ahay khabar jeclo khabar jeclo waan gartay cumar bagasahay intee cashaad maqnayd oo duurka ku jirtay waxaan maqnaa darraad ba gaarigu ga dhacay meel gaarigii rafska ka jabnaa rafsna mu lahayn ibn markaasan ka cararay markaa duurka waxaan ku jiray darraad ilaa shalay ilaa maanta subaxnimadii aan nimanka reer miyiga u garay intaa duurkan ku jiray nimanka reer miyiga asay kula dhaqmay nimanka reer miyiga way soo dhaweeyeen qaar markii hore niba iyagoo iyaga raaraanaa shilaya ninii macal bacala ilaaho inkaasay uu qaaday giriisi buu geeyey shaahi caano barax siiyey iyo laxax markaa maasha allah shaarkina way ka bedelay sigaarra way siiyey ilaahay maadii maana taaganay markii dambe odayaashu igu soo gacan odayaashu igu keenay markii hore wuxuu waan ku qaadayaa inaan dheerba $10 usoo diray inankii daalii ninkanaa nolo keenay dabatana nimanka waa isku khiraafeen markaa waan kasoo noqonay anigii gaarigeyga howl baa ku jirta buu yidhi markaa waxaan ku yidhi anigu keliga baan anigu ahaa laakiin cid maan arag laakiin rag badan baa duur ku jira ragga duurka ku jira hadee suwacan baa noloo gala baan soo dhaweeyey soo dhiiban baan ugu baaqayaa suwan casan loo soo galo wararkii aan ugu dambeeyey ee xalay la helay sida ay xaqiijinayaan wararka ka imaanayay miyiga magaalada Xingalool ee gobolka Sool gaar ahaan jiidaha ama dhamaadka dhul dhoodiga ayaa sheegaya in taliyaha qaybta 7aad ee ciidanka Soomaaliland Mahad Cambaashe oo wata 10 baabuurta dagaalka ah uu ku sugan yahay duleedka magaaladaas markii uu ka farxaday dagaalkii ciidanka Soomaaliland loogu jibiyey gobolka Sool. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegaya inuu la soo xiriiray isagoo sheegay inuusan aaminayn labada dhinac ee Sool ku dagaalamaya, sidaas darteedna dhinac uu aado aysan jirin ilaa iyo waqti xaadirkan. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu la hadlay odayaasha warsangeli isagoo ka dalbaday in loo geeyo labada dhinac midka nabaddu ay qaadanayso siba waxa uu doonayaa in loo geeyo dhankaasi iyo ciidanka SSC khaatuma, balse waxa uu dalbanayaa marka hore in uu helo naqaab ama qorsho uu ugu gacangeli lahaa SSC khaatuma oo si nabad ah, waayo waxuu ka baqayaa haddii uu si caadi ah isku dhiibo ama loo qabto in SSC khaatuma ay si xun ula dhaqmaan ama ay dhibaatooyin markaasi gaarsiiyaan. Sidaas darteedna waxa uu beesha warsangeli markaasi oo Xingalool ku sugan ayuu ka dalbaday in arintaas damaanad loo qaado si amni uu u helo loona geeyo magaalada Laas Caanood. Laakiin sida wararku ay sheegayaan, hadda Mahad Cambaashe halkaas ayuu dawadeel ku sugan yahay. Wararkii warbixinada soo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, la awooda leh haddii uu raalli ka noqdo.
مركنا وحان إسلي إيجينا إن مدحينها مامولكا إن إسيسي خاتمو أو هاللي وحو يري وحان قبرني لببقل إسديد يتوان محبوس أو أن داوع قبين يأفرتن إلاب محبوس أو داوع تاس أو تريد قود إن محبيس تكاد إيجيس لببقل إلحدن أسكري إلاي حدا محبيس تواحكو جراس راكيل الدنبيليال دقالة قعانتا أيانكو هينا هايدهي حق أولها أيان أقود بني أيو يري مدحينها إن إسيسي خاتم عبدقادر أو علي إن فردية